madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga reer Soomaaliland ku hambalyeeyay sanad guurada 18-aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xurriyadeeda ka hanatay gumaystihii boqortooyada Ingiriiska taasoo ku asteysnayd sanadkii 1906-kii 26-kii Juun. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogaanba dunida dacaladeeda iyo inta dalka gudihiisa joogtaba. Barita haddii Alla yidhaahdo waa 26-kii Juun 18-aad ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Ilaahay mahadi hal gandheer oo 18 sano ku dhawaad ah oo ummadda reer Soomaaliland ugu jirtay xorriyadeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guuleysanay. Gobonimada ay Soomaaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla ay qaataan. Soomaaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarka kaga tagay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1946-kii maantana ururka Afrikada Sare uu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay 26-ka Juun waa maalintii Soomaaliland xorowday iyada gaar leh. Geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dhowaan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maan utaga maqlaseed midia wuxuu ka lahaa cabdiweli landa laascanood maaha laascanood landar maaha taleexa gaarif maaha waay waa run oo dal Soomaaliyeed maaha. Laakiin waxaa su-aal isweydiina haddii aad diidaan xeerarka caalamiga ah iyo kii Afrika u yaallay oo ah xuduudihii isticmaalka aynu qabil rogi horta Afrika see noqonaysa. Geeska Afrika sidee buu noqonaya? Dadka degan Garoowe iyo Laascanood ama Isirka loo eegaya hadda wax degay walwaal iyo warreer iyo qabritaar iyagana ma lagu soo daraya tu kala la isweydiinaya oon maxay Cabdilaahi Farmaajo weydiinaya oon Cabdiwale weydiinaya. Haddii aad ku doodeen aynu samaysana xudud ama dowlad Isir qabiil ku samaysan hadda ogow Cabdiwale oo shalay baad wasiir ka ahayd banaadir iyo Muqdisho sharagaas suu noqonaya suu isu qaadanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynaha Muqdisho iyo Soomaaliya ka hadda waxaad ku dooday Laascanood Isir baan ku doonaya hadda labadaas ka qabatsi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray bulshada ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Waxaan u sheegay dhammaan dadka af Soomaali ku hadlana Soomaaliland waxay doonaysaa nabad. Soomaaliya waxaan leenahay waxaan doonaynaa way inaga duntay dowladdi 72 sanadood oo sir iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan ku jirta uma sii baahnayn colaado kale oo beer. Dagaalada tukara ka dhacay ee Cabdiwale weerar kaas soo kiciyay isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland maamula waxaan leeyahay bal shalay prime minister baa ku ahaa Soomaalida 2 sano ku dhammaanaya dadkii ii kordhiyay inuu dadka ku dhammaanay uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aada soo rabtaa ma oolin wax hada lagu dhammayn karo war maxaynu hagaajsanaa anuu garan maayo waxa loogu dagaalamaya ee dadka loogu soo shubaayo dadka wixii caqli leh waayeela waxa garada waxaan leeyahay war dagaal uma baahna.